بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اولا الهي بمحله مركه لبات يدو ما انت تاريخ وتهي صدن كبشه جون لبدا كون يلا لبي لباتنكا ان كل ورباهينيت كان مغالده هرجيسه ما انت كو قبانيو غارحان حروت غلها وكيلدا ان وحنا نقول لي هي ان افتيميو او ان كغه هدلو موضوع maalmaha u dambeeyay runtii xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka hadliyeen sidoo kalena arinta xeer haro oo xeerka midaynta cashuuraha oo xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu ay muushin ka keeneen arintaasi oo runtii dad badani ama xildhibaan ha noqoto ama dad kale reer Soomaaliya ha noqotee ay moodayso in si ay qalad fahmeen ay uga hadliyeen markaa inaan taariikhdii xeerkaasi soo maray iyo runtii bulshada reer Soomaaliland xeerkaasi ugu faa'iiday iyo xeerkaasi qaabka uu shaqeeyo inaan halkan ka iftiimiyo. Dowladda Soomaaliland markii lagu dhawaaqay 18 May 1919 dabcan dowladnimadii inaga luntay 1906 dib ula soo noqonay degmooyinkii iyo gobolladii dalka ka koobnaa. Dabcan waxa dib looga yeelay dadka reer Soomaaliland aynu dib uga yeelanay inaynu markaa deegaanadii iyo goboladii iyo degmooyinkii runtii dib loo bilaabo oo dowladnimada loogu fidiyo. Dowladihii kala dambeeyey ee madaxweynayaashii reer Soomaaliland iska dambeeyeenna waxa dhacday in degmooyinkii dalku ay waqtigaasi iyagoo meelaha furdada ama kastamada lihiinaa kastankaasi qayb ka qaadan jireen si ay adeega markaa bulshadaasi ay ugu celiyaan, sidoo kalena degmo kastaaba ay ku xisaabsantay inay cashuur urursato. Cashuurihii markaa tusaale ahaan marka berbera laga hadlayo labada control ee magaalada midna bariga uga baxa midna galbeedka uga baxa oo berberi ahayd xarunta wax inaga soo degaan miciishada iyo raashinku inaga soo degayay burco, laascaanood, ceerigaabo, gobollada galbeedka Hargeysa, Buurama, Gabiley, waxa dhacday magaalo kastaaba controlka dhinaca bariga uga baxa iyo dhinaca galbeedka uga baxa ayaa control u yaalay. Wixii soo galay inay ku cashuurto, wixii dhinaca jaalada kale ka soo gelinaya ay ku cashuurto. Arrintaas waxay runtii dhaawac weyn gaarsiisay ganacsigii hana qaadi lahaa ee bulshada reer Soomaaliland, iyadoo kastankana lacag laga qaadayo. Markaa miciishada kasoo degtay magaalada Berbera ee Buurama u socota waxaa lagu cashuuri jiray Berbera oo kontroolka dhinaca galbeedka uga soo baxaa degmooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley sida Madheera iyo degmooyinka la mid a waxaa lagu cashuuri jiray Hargeysa, waxaa lagu cashuuri jiray Gabiley, waxaa lagu cashuuri jiray Dila. Dibeetana koski ama halabaadka ama kharashaadka guud ee qofka miciishada lagu cunayo Buurama waxaa fuuli jirtay intaas oo degmo oo soo cashuurtay. Dibeetana nooloshii dadku wax noqotay markaa inay awoodi kari waayaan, ganacsataduna kharashka iyo intay ka faa'iidayaanba isku sii geynayaan. Markaa kharashku wuxuu u sii fuulayay degmada ka shisheyso wixii ka soo gala dekedda kasoo degaa.